بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله احد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد. نبيك الله لو صليو ان سو دو هذا دبانتين ورد دغار دي هيا مقال كان فضلا لايك غريوس شير غري وانا ما سنتي ثانك يو وياي قلب وراكسن جمعه وراكسن اصحابتا كخرن بيجكا ورد دغدغه ايا لو داغيا او كوسابسان عيدما غوستاي يو waxa kaloon ka hadl doonaa ninkiina cambaashe ee weerarka ku aga gacan libaax isagana wixii laga yeeli doono ay tolkii ee de saam markay aan bandhigna wixii laga yeeli doono isagana ka hadl doonaa qodobka saddexaadna baaq shacabka baan shacabkan baaq u diri doonaa hadii la raacdo barnaamijka gabagabadiisa dhowrka qodobba in dul istaagi doona aad iyo aad islaamayay soo dhawaada dhamaantiinba galab wanaagsan waye aan warimka naga soo gaaray gooj cadde ayaa warkaas wuxuu sheegayaa oo tibaaxayaa in guutadan meel laba guuto in laba guuto ciidana oo ciidamadii la keenay maalin dhaweeyta ah ee qayb isku jirta ciidamadii maalintii dhaweeyd la keenay iyo ciidamadii hore meesha horowgu sii jiray laalaha ciidamadii hore meesha ugu sii jiray in magaran saay een labadii ciidanba ay goosteen labadii ciidan waxay markaa joogeen markii hore gooj cadde qaybna qayb tamaraag ay joogeen way isla hadleen kadibna waxay ka baxeen aagii maraagana way ka baxeen gooj cadana way ka baxeen sababta markaa waxaa la isweydiiyey ay uga baxeen ciidanku u goosteen ay dib ugu noqdeen magaraasa guryahoodii waa laba sababood sababta koowaad ciidamada oo meesha gaaja ku dishay isla markaana la qabsan kari waayey cimilada meesha oo aad u adag oo dee qof walba meesha tagaaba uu iskaga soo noqdo iyo arrinka oo magaraasa ay jirtay oo beesha habar jeclo maadaama ay xiran tahay gabadha wariyaha ee bishaaro baanday in badan ay xirnayd in iyaguna ay la hadleen odayaashu odayaasha reerku ay telefoonka kula hadleen ay ku yidhaahdeen ninka aan ka soo bixin meeshaas annaga nagama mid ahaa habar jeclana maaha qodobka kalena qodobka saddexaadna wuxuu markaa odayaashu waxay yidhaahdeen qofkii meesha ku jira maadaama inanteen la xiran tahay la dulmiyey dee aan la sii daynin macaalo rajaan laga qabin say hooyadeed sheegaysay hooyadeed waa arkaysan shalayto inay baraha bulshada ka ooyeysay ay lahayd inantaydii xataa maxkamada haysata garsoorihii waxaa lagu yidhi dacwadani way jiitamaysaa waxay soconaysaa ilaa sanad kadib adugu dacwadani waxay gaadhaysaa 2025 ilaa 2024 iyo bisha 8-daad dalaasha 2024 bisha 8-daad baa laga yaabaa inay dhamaato marka maadaama ay rajo ka waayeen oo dee gadoodsan yihiin inantoodiina uu haysto inay yaroo la yidhaahdo axmed maxamed muuse biixi oo uu yidhi macaa ina kaahinna ma sii dayn karo cid kaloo sii daynaysaa ma jirto habeenadanba waa la tugtugay waa loo tegey garka lahay ayar sii daa ayaran ku ducayna inanta loo sii daa wuu diiday waa diiday ina kaahin baa u tegey waa ka diiday saleeban baa u tegey odagana salaam munaafa waa laga isagana waa laga diiday waxa weeye reerkaas beesha dhan cid ma garanaysaa ay gabadhaa ushafaaca qaada loo gabadha cid ushafaaca qaada oo kasoo deysa nimanka haysta ayaa la waayey nimanka xilalka hayeena nin walba isagoo kuun goobay ayuu iska soo noqdaa marka ciidankaas waxay u goosteen ujeedkay u goosteen ma rabaa ayaan dul taaganaya inaan magaraas idin sharaxo sababta ciidankaas maanta u goosteen waxaa ka mid ah kow in lagu yidhi iskaga soo bax shir ay reerkaas qaybta ay yeesheen oo yidhaahdeen dhammaan wixii ciidanka nagaga jira ha ka soo baxaan laakiin labada guuto ayaa iminka ka baxay saa la sheegayo oo dee magaraansa ka soo baxay gooj cadde iyo maraagaba waa sababtuna waxa weeye waa gadoodka iyo meesha xaaladeedu xun askartiyo gaaji ku dishay kanaaca ku dishay meesha shuwanbiyood ba ka dilaacay meesha waxay noqotay meel lagu baaba'ay noqotay gaajaaba ku dilisa qofka marka daninkii caqli le meesha ma joogi karo iskaga soo baxayaan marka ciidamadaa soo goostay maanta waa soo dhoweynaynaa waa hambalyeynaynaa waxaan leenahay horta anagu dee magaraansa cid cidna taageerto ma baahnin oo ma odhanayo dee gacan libaax taga oo halkaa ka dagaalama marna ma odhanayo laakiin waxa weeye haddaan casharkiinu naga haysataan intaasaa nagu filan naga waxa weeye sharkiinu qoran naga haddaan naga haysataan intaas wanaag baaba samaysaynba waxba gacan libaaxna haymanin laakiin sharkaaga hayso meel fadhiiso qorigaagana magaraansa ciddi ku dulmida ula tag anaga dulku marna dulmi kuula iman mayno iyo kibir iyo adiyad kuula iman mayno marka waxa weeye waxaan leeyahay ciidamadiina goostay dee waxa weeye haddaa muuse dee inantiina kasoo daynaysaan hargeysa ku xiran tahay
waxay ku xirantay jeelka jeelka dhaxay magaalada ku xirantay debax oo ka soo daaya burcaan fariisina taga ka soo daaya ee ku cibaadeysta nimanka jeelka gabadha ku haysta ee ay saddex bilood ugu xirantahay saddex bilood ay ku xirantay gabadhaasi cid soo deysana wallahi ina kaayna meesha waxba kama aha waa odayga deeska miskiinka ah ee secondary loo isticmaalayo ee odayga salaaban isagana waxba deema aha isaguna waxa weeye marka nimankaasi imikay fahmeen sheekadii in magaraasay ee la duleynayo la hoos hoos loo dhigayo oo dumarkooda la xiray waa laga xishoon lahaadii karaamiyo sharaf loo hayo waxaa la leeyahay cid karaamiyo sharaf idin haysa ma jirto muuse caarkiibna uu haystaa war oo dumarkiina soo deysta inta dadka kale u jawaabaysaano kolba gacan libaax baan tagaynaa aad leedihiin cibaado hargeysa idinka baahan iyo saldhiga dhexe ku soo cibaadaysta cibaadadu halkaasay taalla star warka ku aanbanina war jecloy war jecloy star warka ku aanbanine saldhiga dhexe bishaaro lagu haystaayo halkaasa leerkii biyihii lagaga jaray ordo oo inta baxdaan dhiman maysaane gabadha soo daayo qori ku soo daayo haddii kale annagaaba hawshaad ka qaadi doono soo dayn doono anigu waaba la hadlayba meesha hargeysa degta waxaan ku wadhiniyo gabadhaas mas-uuliyaddu inagayna saarantay war gabadha miskiinta ah meesha ka sii daayo jeelka jabsada ma fahanta marka waxa weeye haddii ay deyntaas sameeyaan barnaamijka la sii gudbiyo fadlan sii sheeg garay way haddii inta ay sameeyaan waxa weeye daayay bura sidaan ila maaha laakiin ay sameynayaan inay soo baxsadeen maahane inay meelaha ku dhunduuntaan maahane bur ay ku dhumanayaan iyo meelaha buuraha iyo meelaha sii gelayaan buuraha ay saarnaan jireen meelahaasay ku dhumanayaan nimankaas meel ay tegayaan meel uma socdaan waa san aaminsanay anigu waa san aaminsanay waa arki doontaan buurahaasay tegi jiraa ay saarnaan jireen bay ku dhudhumanayaan hargeysana iman maayaan gabadhna soo deyn maayaan de goocada markaa waxaad uga soo baxday goocade waxa weye gabadhaada kaali difaaco xaqada u hiili meeshana goocade iyo laascaanunda dee reerbaa iskale dhulbahantee uga soo bax oo heshiis dee qaado oo waxaad tiraahdaa niyow halay cafiyo wixii horena waa iga dhaceen way markaa horta ciidankaa goostay sababtaas u goosteen waana laba guuto oo reerkaasa cid kaloo ku jirta ilaa haddii lama sheegin qodobka intaasaan markaa isaga ku dhaafaya way kaa halkaasaan dhigay kacdoonka shacabkana kollii fariimaan u diri doonaa iyo arrimo digniina aan ka digi doono laakiin aan ku xigsiiyo ina cambaashe ina cambaashe waa ogtiin ina cambaashe waa nin horgala oo beesha harti ama dhulbahante gaar ahaan janacsiyaada ninkaas hartiga su-aal baan weydiiyey waxaan ku yidhi inuu ninkaa haddaanu qabanno dagaal buu rabaa inuu soo qaado gacan libaax weerar buu rabaa inuu magaraansa ku soo qaado waxaana u yeedhay baa la yidhi muuse biixi oo yidhi kaale meeshan gal isagaa jeneraal ciidankaas u ah oo ciidanka magaraansa ahay la uruurinayo maryacalasta ah iyo ciidanka goojacda laga soo saaray waxaase wuxuu la rabaa in lagu weeraro buurta gacan libaax markaa hartiga haddii ninka aanu qabanno dee waxa weeye su-aashan idu weydiiyey waxa weeye ninkaa haddaanu qabanno ma dili karnaayo ninkaa ma ka adeegan karnaa mise waan idku soo wareejinaa meydkiisa oo meydkiisa qaadan doontaano waxa weeye idinkaa dee qisaasi doona ninkaasu dambi wadanba iska galay waxa weeye ninkaasi waxa uu rabaa inuu muuse isticmaalo oo dagaalka weji kale u bedelo sida dhulbahanta iyo ninka jeneraalka ciidanka weeraray dhulbahantu ahaayo halkaasna ay dhulbahantii garxaaj xoogay iskaga dhacaan sheeko noocaas oo isagu wuxuu rabaa isagu muuse kuma dhaco muuse kuma dhaco kuma dhaco inuu buurta toos u weeraro kuma dhaco reer kaloo ku dhacaana ma jiro waa laswada garanaya marka waxa weeye wuxun baa la isticmaalaya markaa ninkaa kodhabkaa dee horgalkaa reerkaasna kolley hartina dee siday noo sheegeen waxay yidhaahdeen annagu ninkaa haddaad ku cibaadaysataan iyo haddaad soo dhiibaysaan dadka qaar waxay yidhaahdeen noo soo dhiiba qaarna waxay yidhaahdeen haddaad qabataan ku cibaadaysta marka annagu dhiiggiisana ma rabne dhiiggiisa horta annagu ma rabno mana rabno inaan ninkaa dilno ma fahanta laakiin horgalkaas ba loo soo adeegsanay muuse meeshan inuu weeraro magaraasaay xiniya uma laha xiniyaha halkuu ka soo iibsanaya muuse xiniyaha uu gacan libaax ku weerarayo xaguu ka soo iibsanaya bal ii sheeg ma soo iibsan karo magaraasa xiniyo ma iman karo meeshaas ciidan ma keeni karo laakiin ninka isku soo horeysiinaya waa nin dhulbahantaa waa horgal dhulbahantaa oo magacii dhulbahanta sita oo la leeyahay buurta ninkaasa weeraray oo ciidanka haystay anigu waxba kama ogeyn wixii dee ku dhintay iyo magaraansa sheekadii waa duwey marka waxa weeye ninkaas horgalka ah iminkaba dhulbahanto u sheega wax u sheega meeshaas maalin dhoweyto dhowr nin oo 4k ah
أما اللي حلا بكتر اللي حلا بكتر حساب تعدى وتغنم اللي حلا بكتر هيرك الله يرعاه أما 4K أيام ما عنده وتيجي وأنا ماشي سوير تري وأنا كله ما ذي مش أنا كله ما ذي وتيجي ميدت كده سعيد دبل الرادي اللي جي ورابيه جرحجس على الرويرة ورابيه جرحجس ها شيء ترسيس ورابيه مقعسها وأكيد ماشي كوعني ما هو حلاية وحلاية هاي أذا الرجال وميت كنا شيء تميت كنا هنا عم باشع نجت شيء ت ويقول كان عصيادو ميت كنا ما نجت شيء ذي نيسان مصدق تان لي قدرنا لبضع رين مجنس ونصوك العضية هلو بالرن دونا نبلد نبلد هلو بتشارل نقول دونا مركل الدلو نكا إلما الرجال قبصرة قبصرة أي جا حدا كل نول بدي هرق الولي هاي هرق النجوى لين هاي هدارك تان أمر واحد كقبطان إلى الدشان هرجلها شرعيين ده هرجلها ليسو سوريتشيو مركز لقبته ليسو سوريتشيو شرع قاس ولي ممكن رسائح عن شرع قاس ولي ممكن رسائح عن لكن هرجل كا إنا عم باشئها إنا عم باشي هرجل كوين قلت عبد الله قصو صار اللي ليك هالي وير ماشان برلمان كودي كا فرطون اللي يدي وحلقة قد جيا قدوميها برلمان كا ملا وسكو هذا ربان فيلي وسكو الله فوسان فيلي سان مقلي وحلي لوحي سكوين بالي خير ورسمي وحوان نعاس خير ورسمي خير لين هذا اي سكوين بالي يقول سو ساسما سو قرأ خير ورسمي سكوين بالي نعم باشي ايو فرطون شو اضاي قنبا سببت اللوغان لغاي قدوميها بارمانكا واي نعم باشي لقول هالي قلية هرقل كا وين تامع سياد هرقل كردليا ايا لقول هالي قلية وحلي لي فرطون وحلقا قدوميها بارمانكا اذونا هالكان توق مرنا لاسعانو دوقي مرنا قولوان بورتا سارن بالوو كينا يا وير مفهن مركينا عم باشو وحووي سوسو عصيرادي هستاس انكو ساري دونا هستاس سوسو عصيرادي ايال وو ساري دونا مركا لو قبتو مفهن Welcome to the hell كسو لوما كلين لحي قعن لبح بلوحا كاسو هريا دارك دون طاي وان ويريا وانو مقراسا وان صواف تريا محا صواف تريسا ماش مالش ما واحد موسى كوي أرسنال إيه هدول كنت جيران أفتح قفه هذا موسى مياه وصاف ترى محيط أرين تاسل لقيسو شيء يعني ولا يمشي أنا صاف ترى يا ماشي واحد شو جا نبرت على شده بارود أنا سان كم مرصلا واللي بيح اللي واحد رايح أوفرين لا أوفرين مسكين بات مية تغنى أوفرين ما قرت أوفرين نين لا بيت شو جا برت على شده والله إنه كوفسان هل عضو كوفسان ماكو مفهوم وصاف ترى يعني موسى واحد كوي شكي وأنا وجهرو حنتاس حتى واحد لقى سوسي مسهولي تيم مسهولي غير هوري وسوسي غير كم محتوى فردية إم هيجو هيجو الناس دير سلانتي هيجو الناس دير أيوة ثلاثة سوسي سوتري وآخر قف انشر له الله كمان إياه ما ربنا هو بقول قف قريه لما هيستوى إحنا عسل لقى سوشيكي أنا كل شيء جاي بيجي سوي هرجل كوجوين نكل ليه هاي شمس يا دم هنكسر والله لقى صار شمس ورهرجل كينا عن باشي ما هاد عن باشي ميابسا ما هذا ما قاعد يقول لي ما قاعد يقولها ما قاعد يبان اللي يسني وين ما هذا عن باشي بورت هاد هذا سكوت ما هذا ميت كا جو حنا اللي قاعد معي أنا رنت كل شيء أوفرين هاد أوفرين كوارك أوفرين كوارك بس هو بارا نينكا وحوي إنها توش كعلى تيك توك سووا رجعي نينكا صوت داو جراس جيمين كيس صوت داو ما فهمت جيم كيو وات كأنا ما كان صناعي جيم كوالا وحنا نحن عيا أوفرين يوم مجلس المهولي أوردن معاينا عن باش كدر مع مجلس أضيعنا كاهين كدر إن أضيع سلام منافق كدر إلى كاهين قادريسنا يا مروال بقى بس الأوى كدر وحد كدر تعالوا كلي لما أنتود المهولي أوردن كدر المهولي يا أوفرين بجيم كوالا كام مجلس هاي أيو أيو نحمرين ما كانوا حلاي صوص عصير هذا صوص ميت كاجر